بسم الله والد وحان ربا مانتا إنان إسلو وذاقنو تربيتي والنبي يعقوب عليه السلام سيني عروتي سسكال هدانو إراهدو دروستا أنكا قاضانينو قوري كودسنا جعيل والدي أولاد ودا شاكي سانيا والد دول قاضانيا عرور قاركود أي مدكا كالحمينيان قويس marka u dambaysa isku soo noqon doona ilmo ka mid qoyska oo duruufo adag wajihi doona muxuu kaga gudbay duruufaha caruurta intooda kale in falal guracan ay sameeyaan maxaa sababay waa nabi yacquub calayhi salaam iyo duruusta aan ka qaadanayno awalan qodobka koowaad waxa weeyaan guriga alle subxaanahu wa tacaala inala doonayo inaan dhisno ma aha mid ku dhisan isximin aflagaado nacayb dagaal iyo cadowtinimo ee waa mid ku dhisan laba tiir labada tiir waa maxay mawaddatan warahma love and mercy jacayl iyo naxariis jacaylku inta hore guriga waa wadaa marka caruurtu timaadana naxariista wada oo aabuhu wuxuu odhan caruurtaada hooyadeed hooyadan waxay odhan caruurtaada aabahood idan qodobka koowaad ee baranayno waxa weeyaan guri ku dhisan jacayl iyo naxariis guri waxa lagu maamuli karaa qurbahan aan joogno waa labada runtii da'yarta maanta korayso xoog iyo sidii wadankii markaan joognay la isu edbin jiray ma soconayso edbinta shalay qeexidan ka haysanay definitionku wuxuu ahaa ilmo calool loo buuxiyo oo la garaaco macalinka quraanka wuxuu ahaa cabsigelin iyo garaacid iyo udoobis gabadhu in aan diidi karin aabaheed wiilku u keeno dhaqamo nagu badan bay ahayd laakiin maanta markaynu qurbaha nimid waxaynu wajahaynaa caruur dawladdu kaaga dhowdahay meelo fara badan caruur haddii guriga ka cararto bulshadu ay ugu yeedhayso magacyo ah champion iyo wax la mid ah ama victims kuwa la dulmiyey cid waalid u garaabaysa aanay jirin caruur haddii guriga ka cararto shaydaan gacanta u galaysa sidaa darteed waalidka qodobka koowaad en ka qaadanayno gurigii yacquub uu mas-uulka iyo aabbaha ka ahaa iyo awlaadu tarbiyeynayay waa in ay ku koraan ilmahaasu jacayl iyo naxariis qodobka labaad wuxuu noqonayaa guri aabbuhu dulqaad fara badanna uu muujinayo da'yartana uu kala yaqaano waxaan arkaynaa nebi yuusuf calayhi salaam hurdada markuu ka soo tooso waxbaa la soo gudboonaaday ma garanayo waxani wuxuu yahay cid kale uma tegine aabbihiibuu u tegay waxaan u socdaa innaga maanta da'yarteennu waxaa laga yaabaa in cid kale ay u tagaano mararka qaarkood cid aan muslim ahan ay u tagaan sidaana ay ku kharibmi karaan ama ismoodsiin ah waxba ugama baahni waalidka wadadaa inay qaadi karaan oo isburburin karaan laakiin meeshan waxaan arkaynaa ilmahan hurdada markuu ka soo toosay wuxuu la tacajabuu arkay waxaan aabuu la yimid wuxuu yidhi aabba waxaanaan arkay I just wanna let you know inaad ogaataan rabaa maxay yihiin saaxiib iyo daris iyo walaal uma tegin marka qodobka labaad een baranayna ka koowaad muxuu ahaa jacayl iyo naxariis inuu guriga ku dhisan yahay qodobka labaad waa maxay awlaad haddii dhib la soo gudboonaado waalid u imanaysan cid kale u imanin waalidkuna uu hagayo yuusuf calayhi salaam markuu u sheegay aabihii riyadu arkay waxa aabihii wuxuu barayaa uu tusaalaynaya uu tilmaan ka siinaya dabciga basharka in haddii hinaase reer soo dhex galo masayr reer soo dhex galo reerkuunan taagnaanin walaalaha uu shaydaan ku isticmaali karo shaydaan usukin isticmaali karo sidaa darteed isagoo wiilkiisa badbaadinaya walaaladiina ka badbaadinaya si kale haddaanu idhaahdo isagoo wiilkiisa ilaalinaya wiilashiisa kalena ilaalinaya isku ilaalinaya kana ilaalinayana ayaa wuxuu riyooyinka noocana iyaga ha u sheegin sababtu waxa weeyaan shaydaanku dhibaato idaga dhex abuuri karaa la soco qodobada kale ee waalid legacy ay soo gudbin doonaan wassalaamu calaykum waraxmatullah waxaan arkaynaa waalid marka awlaadu dareemaan in loo kala eexanayo oo mid la jecel yahay ama waalidka ficilka ka arkaan afcaal guracan bay sameeyeen sidaa darteed qodobka saddexaad aynu tilmaamayno maanta aynu ka qaadanayno waalidnimadii nebi yacquub calayhi salaam waxa weeyaan in caruurta aan la dhex dhigin waxa maanta la yidhaha favoritism u fiirso nebi yacquub ma uunan samaynin ficil muujinaya inuu yuusuf ka jecel yahay
laakiin caruur qalbigooda ma xukumi kartid. waxbay istusi karaan uu shaydaan u qurxin karaa. waxay istuseen in yuusuf laga jecel yahay, sidaa darteed ayaa waxay ku dhaceen ficil guracan. waayo dareenka isaga ah ee hebel waana laga jecel yahay waa mid keeni kara caruurtu in ay qaarka kale burburiyaan. waa cashirkaan ka qaadanayno. innaga nasiib darro maanta waaba la garanayaa waalidka cidda uu jecel yahay. hooyada waxay odhan gabadhaasaa i raacday, aabbuhu wuxuu odhan kaasaa ugu khayr badan caruurta. waxaa laga yaabaa in caruurtii wada joogta qayb ka mid a ay dareemaan in hebel ama heblaayo la jecel yahay. ama 7 caruuraad leedahay, 6 caruuraad leedahay, 5 baad leedahay, mid ka mid a ayaa teleefonkaaga kuugu sawiran, mid ka mid a ayaa laptopka ama iPadka kugu sawiran. caruurtu mar walba way arkayaan, dareenkaasna waa geli. u fiirsa marka caruurtii nebi yacquub calayhi salaam, isaga uunan samaynin ficil muujinaya inuu yuusuf ka jecel yahay, ayaa iyagu maadaama ay dareemeen bay waxay sameeyeen gaboodfalka iyo falka guracan. ilmaha yar inay god ku ridaan oy dhahaan aan dillo. ka waran hadduu samayn lahaa ficil uu ku muujinayo inuu ka jecel yahay, maxaa dhici lahaa? idan cashirkaan qaadanayna waxa weeyaan caruurta way la koraan nacaybka noocaasa. waalidiin fara badan baa waxay odhan heblaayo joogta adiga yaa ku guursan, ama hebeloo kala noqo. waa caruur ay wada dhaleen, waad burburinaysaa. waana waxa la yidhaahdo toxic parenting, ama waalidnimada tarbiyadeedu qalloocsan tahay. markaan leenahay toxic parenting waxaan ka wadnaa waalidnimada qaabkaad caruurta u tarbiyeynayso adigana way ku burburin, ilmahaagana way burburin, iyagoo dhanna way wada burburin kartaa. qodobka ku xigeennu ka baranayno waxa weeyaan qisadan waalidka talada loola yimaado taladiisa waa lagu badbaadaa. waalidka laakiin la garab maro ee dhabarka laga marin waxba loo sheegin waa lagu hoogaa. yuusuf wuxuu ku badbaaday wixii ku soo kordho aabbuu ula imanayay. sidaa darteed awlaadu markay waalidka ula yimaadaan waxa ku soo kordhay way badbaadaan. yuusuf wuxuu maray trauma, isagoo yar ayaa ceel lagu riday. troomo dhalinyarada way burburisaa. yuusuf calayhi salaam suuqa lagu kala iibsaday. waa waxa maanta la yidhaahdo child trafficking ee adduunkan oo dhan laga digo, ee hay-adaha iyo wadamadu ay iska kaashadaan. arrintaasuu maray. muxuu kaga badbaaday? yuusuf calayhi salaam wuxuu galay xabsi. xabsigu waa burburiyaa da'yarta. yuusuf calayhi salaam duruufo fara badan buu maray. haweeney baa ku been abuuratay oo tiribu i damciyey, sexual harassment waxaa la yidhaha. waxaasoo dhan markuu marayay bulshadu waxay ku lahayd meel walba innaa naraaka min almuxsiniin. wanaag iyo mid wax wanaajiya inuu yahay lagu sheegay. muxuu kaga badbaaday? ku xidhnaantu aabbihii ku xidhnaa, hadalkuu aabbihii u soo celinayay, riyadii uu aabbihii mar walba ula imanayay. wax walba ku soo kordha aabbu ula imanayay. teenagerskii la dhashay ee isku dayay isaga inay dilaan maxay ku halaagsameen oo yacni falkaa guracan ay ugu dhaceen? aabbahood bay garab mareen, waxba umaanay sheegin. iyagaa taladii gacanta ku qaatay oo istusay in laga jecel yaho ku heshiiyey aan dillo. shaydaanna u qurxiyey. haddii aabba ay u soo celin lahaayeen talada way badbaadi lahayn, falkaana kuma aanay dhaceen. labadaa qodob waa 2 qodob oo muhiima oon ka baranayno waalidnimadii yacquub, nebi yacquub calayhi salaam. allahana garansiiyo. wasalaamu calaykum waraxmat. waalid waxaa kale oon ka baranaynaa nebi yacquub calayhi salaam tarbiyadiisii iyo qoyska siduu u hayay markay u soo noqdeen wiilashii waaweynaaye teenagerska ahaa, iyagoo khamiis dhiig la wada oo markaa yidhi yuusuf bahal baa cunay. u fiirso, waxay kaga talagaleen in yuusuf uu dhintay. yacquub walbahaarka iyo qaracanka iyo murugada waalidnimo iyo xanuunka aabbanimo ee uu wajahayay bal in yar isdultaag. waa aabe sannado idil ilaa intuu yuusuf dib uga arki doono murugo la noolaa, u ooyayay yuusuf ilaa ilaahay qur'aanka inoo sheegay murugadiisu saamayntii ku yeelatay physically. wabyadat caynaahu min alxusn. indhihii iyo araggii waa ka duuleen, waa waayey araggii, indhihii waa caddaadeen. maxaa keenay? min alxusn, murugo, qalbi xanuun. wiilkiisii yuusuf ahaa intaa u murugoonayo. waalidka iyo aabbaha xanuunkaad aragtay sannadaha maray ee allana qur'aanka inoogu markhaati kacay xanuunka gaaray. guriga miyuu ka eriyey carruurtiisa? maya. diinta miyuu ka saaray? maya. adiga waalid, ilmahaagu wax walba oo ay maanta sameeyaan ma samayn karaan wax u dhow
wiilashuu nebi yacquub dhalay waxay sameeyeen iyo murugadii yacquub gaadhay. laakiin adigu inaad eridaad rabtaa, adigu inaad hadalka ka joojisaad rabtaa, adigu inaadan u ducayn baad rabtaa, adigu inaad goysaad rabtaa. laakiin yacquub wuxuu yidhi fa sabrun jamiil, naftiinnu waxay idii qurxisay waxaan qurux badnayn, laakiin ilaahay baan u sabri. sabarkaa joogtada ah ayuu la tacaalayay ilaa yuusuf magaciisa markuu ku soo celceliyo ee habeen walba dhan markuu isla rogo aad suuraysan karta isaga oo yuusuf magaciisii leh ay wiilashiisu ku yidhaahdeen wallaahi inaadan yuusuf weligaa iloobin oodan joojinin ilaa cudurro aan la garanin ay kugu dhacaan. qur-aanka waad wada taqaanaan. wuxuu ku yidhi innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila allah. war iska kaydaaya, cabashadaydu ilaahay bay ku sii jeedaa, walbahaarkayga iyo murugaday haysa ilaahay baan u sheeganaya, idinka waxba idagama raba, iska kaydaaya. u fiiri aabbahan marka, u fiirso xanuunka gaaray, ilmada hoos ugu qubanaysay, dibnaha uu qaniinayay, wiilkiisa oo intaa misgaraynhayay, haddana ilaahay baa cabashadiisa u sheeganayay isagoo awlaaddiisa taladooda aan joojinin, oo qur-aanku soo tilmaamaya ku lahaa ina allaha astafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. aabba ilaahay wuxuu idiin doortay habdhaqan qurux badan, halluuminina ku noolaada, rabbigiina kula kulma. weli naseexadaa iyo taladaas ayuu awlaaddiisa la garab taagnaa yacquub, aabbahaasoo ahaa. innaga waxaa laga yaabaa arrin yar hadday dhacdo in carruurtana aan kala erinno, xaajiyaddana aanu furro, reerkuba isu bedelo toxic family. qodobka aanu ka baranayno marka waxa weeyaan aabbuhu iyo hooyadu, waalidku, in ay khaladaadka qaarkood u dulqaadan karaan maanta, iyagoo eegaya qorshe fog, iyagoo markaa u ducaynaya, iyagoo isku haynaya, iyagoo kala ilaalinaya, isku ilaalinaya, iyagoo eegaya duruufaha maanta aan la noolnahay. yacquub midaasaan ka baranaynaa. qodobka kaleenu ka baranayna yacquub waxa weeyaan isaguna in mar walba oo carruurtiisu ay khaldamaan uu eegayo, aakhiradooda eegayo. waayo qisadu waxay ku dhammaan doontaa naftu markay qabato ee uu dhiman doono isagoo kule hadda waan dhimanayaa, in badan baan idii dulqaatay, isku kiinhayay, ida soo koriyey, laakiin hadda waan dhimanayaa ee ii sheega iyaad caabudi doontaan, diinteed haysan doontaan. waxaasoo dhan yacquub wuxuu u liqayay waxay ahayd mustaqbalkooda aakhira inuu ilaaliyo, iyaguna ay adduunkan ku wanaagsanaadaan. sabarkaas ayaa laynaga doonayaa dhammaanteen. allah awlaadeena. waalid nebi yacquub wuxuu carruurta isku hayo, ilaaliyo, kala ilaaliyo, uu isu keenay reerkii markii dambe. weli carruurtiisa wuxuu la daba taagan yahay talo iyo tilmaan iyo tusaalayn. markii isu yimaadeen waa kii lahaa aabe hal albaaba ha ka soo wadagelina ee albaabo kala duwan ka soo gala. fiiri dhibka ay mariyeen, fiiri dulqaadka uu muujiyey, fiiri intaa wacdiga iyo wanaagga uu la daba taagnaa, sabarka uu la daba taagnaa, ducada uu intaa ducaynayay ee ilaahay qur-aanka ku sheegayay. weli jacaylkiibuu wadaa, marra cadownimo iyo qaylo iyo waxa uu lama imanin. aabe hal albaaba ha ka soo wadagelin uu leeyahay. sidii shalay uu uga ilaalinayay yuusuf markuu yaraa hinaaso iyo masayr inay walaalihii ula yimaadaan, oo shaydaan marka u isticmaalo inay isaga waxyeeleeyaan, ayuu weli la daba taagan yahay. wuxuu ka ilaalinayaa, ishuu ka ilaalinayaa, hadalhayntu ka ilaalinayaa, dhinac walbuu ka ilaalinayaa, albaabo kala duwan ka soo galuu leeyahay. waa iska cafiyey carruurtiisii. haddaadan ahayn aabe wax cafiya, haddaadan ahayn aabbe qalbi xaaran, haddaadan ahayn aabbe adkaysanaya, haddaadan ahayn aabbe duruuftan fahmaya, way adag tahay awlaad inaad sidaa u koriso. awlaadda koriinkooda waxay u baahan yihiin dulqaad, waxay u baahan yihiin markay yar yihiin inaad riyadooda kala sheekaysato, inaad axwaashooda kala sheekaysato. waxay u baahan yihiin kuwa teenagerku markay khaldamaan inaadan guriga ka eryin, waayo bannaanka waxa yaalla waa gaalnimo, waa fisqi, waa shaydaan, waa qoomaluudnimo, waa ilxaad. gurigaa ku hay. hadday salaada ka caajisaan ood qurbo joogto, guriga ku hay, ducada wad, talada wad. hadday maandooriye iyo drugs bartaan, walciyaadu billah, guriga ha ka erin, guriga ku hay,
talo iyo duco la daba taagnow. markii u dambeysay yacquub geeridaa u timid, aabbihii intaa halganka soo waday ee carruurta kala ilaalinayay, ee isku ilaalinayay, ee u dulqaadanayay, ee u ducaynayay, ee xanuunka soo gaaray ilaahay u sheeganayay, markii u dambeysay geeridaa u timid. weli wuxuu ka fikirayaa markuu tago wanaagooda adduunya midka aakhiro. am kuntum shuhadaa'a id xadara yacquuba almowtu id qaala libanihi maa tacbuduuna min bacdii. geeridaa u timid, waa isugu yeedhay aabbihii aan ku dayanaynay, qoyskii muslimka ahaa, aabbihii la rabay dhabbihiisa inaan qaadno. geeridaa u timid hadda, carruurtiisu haddana isugu yeedhay. carruurtii u dulqaadanayay, uu xanaanaynayay, uu lahaa hal albaabha ka soo wadagelina. markay yaraayeen uu lahaa riyada cidnaha u sheegin. markay dhexda maryan uu lahaa ina allaha istafaa lakum uddiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. xusuusnaada diin baad leedihiin, ha luminina. geerida hadda u timid, weli wuxuu wadaa communicationkii la sheekaysigii. aabba waan dhimanayaa buu yidhi, maa tacbuduuna min bacdii. ii sheega yaad u hoggaansami doontaan, ood u cibaadaysan doontaan, ood caabudi doontaan janaasadeyda marka laga soo noqdo. aniga adiga maalinka janaasadeenna laga soo noqdo waalid, ee dadku baraha bulshada ay ku soo qoraan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. hebel saakuu dhintay, heblaayo xalay dhimatay. maxaan rabnaa carruurteenna inaan uga tagno? middaasuu yacquubna barayaa, middaasaan ka baranaynaa qoyskan aan rabna inaan ku dayanno. maa tacbuduuna min bacdi. markuu sii dhimanayay ayuu jawaabtu intaa u halgamayay ka helaya awlaadiisii. nacbudu ilaahak wa ilaaha aabaa'ika ibraahiima wa ismaaciila wa isxaaqa ilaahan waaxid wa naxnu lahu muslimuun. aabbaha iyagiina soo koriyeyna jeclaa eena xanaaneeyey, waalidkiisu kaaya ilaalinayeyna kala ilaalinayay, yaraankii reerkii ku waaweynaa kala ilaalinayay, halgankaas soo maray, dhib walboon u geysanana ku sabrayay. waxaad ku bishaaraysataa riyadaadoo rumowday oo ah inaad dhaxal wanaagsan nooga tagtay, waalid legasi. nacbudu ilaahak, rabbigaad nagu xidhan ku xirnaanaynaa, rabbigii aabbayaashayaanu ku xirnaanaynaa. wanaxnu lahu muslimuun, allahaasaanan u hoggaansamaynaa. oo waxa weeyaan muslimnimo ayaad nagu og tahay. middaas weeye midda aan rabno duruusan inaan ka qaadano. waalid legasi fadlan followna dhaha, subscribe-na dhaha, si aad uga heshaan duruusan idinka laydigu talagalay awlaaddeena iyo annaga. allah ina xifdiya. wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.